بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كان يروح نغني يا عشر كي أما تشابتر كي شنات وأوت بوت ديفايسز عشر كي كوري يروح نغني قصة هذا اللي قيبي قدم بي دي في دي يا سي دي روم كا كوسا بسنايت قيبت لورنج ري ستورج ديفايس كا أو إنه لبا وكلا قادني هذا حسيت عشرة دي خوري أو إنه كلا قادني برايمري ستورج ديفايس يا سكندري ستورج ديفايس برايمري ستورج ديفايس نحن كوسا شغني إنه كميت أها شيء لورنج رام كا أو سيكو ميل جارو حكي ديني secondary gana waxaan ka soo bilownay roomka inuu horeeyay oo waxa la ku jira ay qolada motherboardka soo sameeyay ay soo gashatay waxa ku jira software ku jira magaciisana ku soo shaqnay inuu aha bios ama basic input output system sida darted ee sidoo kale dhaxya cinay waxa ku xigtay hard diskigi oo in kaga soo hadalnay in ay computerka failashisa muhiimka ah ay ku jiraan siiba windowska computerka uu ku soo kacayo sidoo kale ay tahay meesha qofku uu computerka si toos ah u xidhto waxaan kala ka soo hadalnay hadii aad xasatid oo aad korka ka haysid follow me diskigii oo inar waa laga guuray waxaan kala ka soo hadlay CD roomkii iyo DVD-gii kama inay soo hadlay flash diskigii flash-ku wax la mid ah in kuwa aan ka soo hadalnay sida darteed waan cabirada USB-ga haddii aan u badan la isticmaalo ee computer-ka la geliyo data lagu qaato waxaan cabirada gaaran ilaa 32 GB ama wixii ka badanba waa la helaa iyo flash-kaas wax aad ku ridaysid oo follow me iyada ay xaaladda ka saartay inay soo sheegnay sida darteed 10kan waa 10 kishnaad waxaan kaga hadli doonaa output devices ki afarti qaybood ee computer ku soo qaybsanay hardware tiisa wa qaybtu dambeysay saddexda qaybood oo hadda si wacan u daawatay oo soo fahantay qaybtu waa gunaanad tii ama qaybtu u dambeysay weeye saadartii saddex mar baan hal cashar baan israacinaya monitor projector iyo video card speaker iyo sound card oo israacin doona printer iyo interface nadu kaano israacin doona marka waa gabagabadii ay ku jirnaa qaybii hardware ka marka u diyaar garow inaad imtixaankiisa gashid hadii aad register ahayd arday ka duwan gashay meesha aad ahayd oo imtixaankiisa gashid u diyaar garow sidoo kale isku day computer-kaaga bal haba cilad taaran inaad fahmi karto cilada meesha ay tahay oo aad garan karto oranka tiid shaygaas ayaa iga xunay shayga ma haysaa hebel waaye anu soo gudo gal 10 kan output device-ka waxaan kaga doonaa monitor monitor-ku waa screen-kan ama dhalada waxa ay soo bandhigtaa waxa computer-ka ama maskaxda ku jira projector-kuna waa la mid sida monitor-ka ay u shaqeeyayo projector jaamacadaha kala hadda aragtaan ama meelaha shirka jiraan waxa loo qabtaa gidaarka si uu qofku dadka hoolka joogana ay u arkaan faa'iido leh projector weyntaas monitorka laakiin labada waxa arkay computerkaaga maadaama uu yahay personal computer adiga iyo labada qof ee xaraa fadhiyo baan arkay laakiin projectorka ayaa lagu xiraya computerka dabadeedna gidaarka ayaa lagu qabsanaya dabadeedna hoolka inta ku jirto oran way arkaysaa video cardna wuxuu yahay video cardna shaqaysu waa kaarka computerka ku jira wala motherboardka built-in-ka ku ah haddaad computerka xaggiis dambeeyaysid wuxuu leeyahay daldaloolo yaryar buuleeyahay oo blue ah oo xarigu galo xariga dhalada ka yimaada ayaa gala video card magacyo badan buu leeyahay HGB slot waa leedahay godkaas FEG waa leedahay feature card waa leedahay display card waa leedahay video card oo magacyo badan yahay kaarkaas weeye kaasina speakerna waa sanaacadaha banaanka la dhigo ee haddii BBC oo kale ka dhageysanaysid aad kala socotid waayahay sound cardna waa kaarka codka ee computerka ku jira oo sound card waxa soo gala speaker kaliya ma aha xariga microphone kuna soo galaayo marka codka duubayna sound cardka waxa loo tixgelinayaa inuu input device yahay marka ka codka banaanka u saaraya oo BBC oo kala ama quraan ku jira computerka dhageysanayaana sound card waxa loo tixgelinayaa inuu yahay output device hadba shaqada marka uu qabanayo ayaa loo tixgelinayaa printer waa ka warqadaha wax soo daabaca ee banaanka wax soo dooro network card interface cardna maadada network ay ka hadlayno isugu faahfaahsan network card waxa leedahay kaarka xariga internetka la geliyo computerkaaga xariga internetka RJ45 meesha computer ay galo kaarku kale ayaa waxa leedahay network interface card ama NIC ama network card oo loo yaqaan inta la iska hor dhaca chapter kan 10 iyo 15 hadii Allah idin dib baan ka soo gelin doonaa website-ka salsoftware.com ay tala socon doonta 10 iyo 15 aad baan ku salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh